dadka dega tuulada yaaqle oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta degmada ceel cadde ayaa waxay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan oo halkaas ka jirta. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Sacdiye Xasan. Halkani waa tuulada Yaaqle kana tirsan gobolka Gado waxa ayna ku taala inta u dhaxeysa Gadoon dhowe dhamaase iyo Ciilcade dadka degani waa dad xoolo dhaqata ah waxa haysta hina waa abaar oo ay ugu horeeyso biyo la'aan waxa ayna dadkani ii sheegeen in 45 kiiloomitir ay u jiraan biyaha sidoo kale ay jirin wax baraaga oo halkaas ka qodan marka laga reebo wara halkaas ka qodnaan jiray haatan dib u aasmay hadaba waa kuwan qaar kamid ah dadka degan tuulada Yaaqle oo ka hadlaya biyo la'aanta ka jirta tuulada sidoo kale waxa ay codsi u dirsanayaan dhammaan ummada muslimiinta magacayga waxa leeyahay maxamed xuseen abdulle waxaan degan tuulada Yaaqle oo fara badan iyo dhibaato fara badan baa ka jirto Ciilcade iyo dhammaan dad ma dhimanin laakiin oo dhibaato fara badan baa ka jiro dadka islaamka iyo hay'adaha islaamka iyo wixii wax noo geli karo ilaahay dirta wax noo geli karo waxaan ka codsanaynaa biyo iyo baad iyo wixii heli karaan nolosha koobaadna waa biyo wixii noo geli karo carabaha islaamka iyo dadka muslimka ah waxaan ka codsanaynaa biyo haddii nala soo gaari karaan insha allah deeqda ilaahayna waan rajaynaynaa laakiin biyaha ka codsanaynaa insha allah haduu ilaahay yahay biyuhu waxa weeye 45 kiiloomitir baa noogu sokeysa wax biyaa deegaanka sida dhadhaable oo kala dido orge meesha la yiraahdo harbuunyo hara faarax qoriyow dhulkaas iskuweerka oo adigu meesha ugu dhow ay tahay 25 kiiloomitir bay tuuladu waxay ka qaadan jirtay war ku taala meesha oo ilaahay biyo geliyo biyaha ayada waa iska goyeen balaayo yaryar oo dadku ummadda ka qodotayna waa iska dhammaadeen dadkii xoolaydii iyo dadkii tuulada ahaa meeshii unayada ahayd abaar baa ku qabsatay sida ayada ahayd bay ku yihiin ilaahay fadligiis unbay iska sugahayaan beesha caalamka iyo islaamku dhan waxaan ka codsanaynaa in ay biyo nala soo gaaraan waxa hadda meesha kulansa waa guddigii tuulada dhammaantood odayaashii cuqaashii wax garadkii o dhan waxaan codsanaynaa in beesha caalamka wax islaama oo islaamnimo u diray intaba ay nala soo gaaraan gurna degdega oo biyo u badan xasan waxaan degannahay tuulada la yiraahdo Yaaqlo waxaana ka jira oon aada u daran waxaana cabi jirnay waro noo dhow ama warta Yaaqlo kale waa go'day wariye area hadda noo dhowaana waa go'een marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan oo ina siiyaan biyo meel hadda ay noo diraanba dadkan waxaa hayaa abaar ba'an ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryaynaa roob kadibna waxaan rabnaa insha allah bari ilaahay nimadaynino waxaan rabnaa inaan biyo dadka muslimiinta nala soo gaaraan magacaygu waxa leeyahay Cabdiqaadir Cabdille meesha ay Yaaqlan degannahay oon ba'an oo dhibaato badan baa ka jiro insha allah ilaahay rabaa noo keeno wax waxaan ugu tari karo meesha caalamka iyo dadka islaamka waxaan ugu tari karo in waxaan ugu taraan baan codsanaynaa meeshaas oo dad badan iyo ummad badan ay ku nool yihiin u baahan waxtar u baahan waxaan codsanaynaa waxaan ugu tari karaa ugu taraan dadka islaamka oo wax ku tarjiyay sidii raxmo oo kale inay wax ku taraan biyo dhaamin baa ka codsanaynaa inay biyo noo dhaamiyaan Sacdiye Xasan TV ga Somali Channel tuulada Yaaqle.